waxaan ahay makaaniik mashiinada isdaba mara, ninka maamulaan ahay marti ruuxna uga yihiin. Birihii iyo matoorada, marshadii iyo xawaaraha, cilladaha dhex meeree laga maagay gebigood, ninka mihindiska ee maaree yaqaan iyo waxaan ahay makaaniik. Sida ma ihi mooryaan madoobeeye aadmiga, qofna maalka kiisa inta marinada u galo muruq ugama qaatee xirfad maale weyn iyo waxaan ahay makaaniik. Maryahaygan higis kale, qolyadiiyo madowga leh, oogadaydan mirir kale, muuqaygan saatana waxaan ugaga maarmaa midig hoorsi ruux kale, waxaan ahay makaaniik.